koox ka soo jeeda dalka Iran ayaa qiratay inay jabsadeen website-ka dawladda Mareykanka ayna ku baahiyeen fariin muqaalka madaxweyne Trump oo dhika muqdayay ku shaaciyeen barta internet-ka ee dawladda Mareykanka fariin la socotay ayaa lagu sheegay in kooxdani ay ka ficilinayaan dilkii loo geystay General Qasim Soleimani wali lama shaacin cadeymo rasmi ah oo sheegaya in falkani Iran ay ka dambeysay madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in hadii Iran ay weerarto saldhigyada Mareykanka ama base muwaadin Mareykan ah uu dalkiisu ugu jawaabi doono hubka casriga ah ee uu haysto waxaana Iran kula talinaynaa inaysan weerarin haddii ayna weeratana anaguna waanu weerareynaa ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka hase yeeshee arrintaas waxaa ka jawaabay deghan oo sheegay in Mareykanka uu bilaabay dagaalka dhimaystirkiisana ay leedahay Iran deghan waxa kale oo uu ka jawaabay hanjabaad ka soo yeedhay madaxweyne Trump oo ahayd in Mareykanka uu bartilmaameysan doono 20 xarumo dhaqameed haddii ay Iran qaadato talaabo argoosi ah Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV